waxaanu 11 bilood halkaga noogu xirnaa wiil la yiraahdo Abshir Maxamed Faarax. Wiilkaasoo noogu xirnaa si qalada noogula soo xirtay. Sidaa darteed waxaanu maxkamaddu nagu xukuntay inaanu raadinno dadkii ehelada ahaa annagoo ka keenay ilaa ay gobolka Hiiraan dhib badan soo marnay, dhibaatooyin badan la soo kulanay. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay maxkamaddii xukunkeedii. Halkan waxaan rabnaa inaan ku soo gudbino warbixin aan ugu talagalnay inaan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba oo dunida daafaheeda ay ka joogaan. Warbixintan waxay ku saabsan tahay tirsi cadaalad darro iyo kiis soo jiitamayay muddo. Kiiskan aanu rabno maanta inaan halka soo jeedino warbixintiisa wuxuu soo bilowday sanadkii hore 2021 bishii 6 ayuu soo bilowday, wuxuuna ahaa oo u dhacay sida tan. Annagu waxaanu nahnay ehelka eedaysanay Abshir Maxamed Faarax oo lagu soo eedeeyay dil la dilay wiil in booba ah. Eedaysanaha oo aanu ehelkiisa nahnay, dilka marka uu dhacay oo la soo eedeeyay waxaa baadhay saraakiishii dambibaarayaasha, waxna waa ay ku waayeen waanay soo daayeen. Laba sano kadib ayaa haddana la soo qabsaday, gardaracad iyo bareeracadna lagu soo qabsaday iyadoo la leeyahay tuhun labaad baan u qabnaa. Waxaanu ogolaanay cid walboona tuhunta inaanu uga baxno sharciga oo aysan cidna sharcigu ka weynayn. Waxaanu hoggaansannay awaamirta xeerilaalinta maxkamadda iyo CID-da. Inta uu ku xirnaa saldhigga eedaysanaha, waxaa dembiga baaristiisa la wareegay dhibanayaasha dadka socda, halkii la rabay inay baaraan saraakiisha dembi baarayaasha sida ku xusan qodobka 25 ilaa 39 heerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Taa waxaan u aragnay sharci jebin iyo nidaam darro. Haddana mar walba waxaanu waxa weeyaan aanu jaleecayna ama aanu eegaynay dadka walaaladeena wax ka maqan yihiin, wax walbana madaxaan u dhiganaynin. Kiiska wuxuu soo dhaqaaqo oo soo socdaba waxaa laga yeeshay fadhiyaal badan. Waxaana ugu dambeyntii kiiska markii loo waayay wax caddayn ah la xukumay qasaama ama dhaarmeyd waxa loo yaqaano. Waxaa nasiib darro ahaa dadkii walaaladeen ahaa ee wax naga tabanayay naga soo horjeeday inay ku hadleen ama ay ku hadaaqeen idiin dhaaran mayno noona dhaaran maysaan, taas oo sharci ahaan iyo diin ahaan iyo qaanuun ahaan meel la dunida aan lagaga dhaqmin. Ugu dambeyn maxkamaddu waa ay dhaqaajisay kiiska, waxaana ay xukuntay qasaama ama dhaarmeyd. Waxay maxkamaddu nagu waajibisay inaanu keenno 11 qof maadaama annagu deegaan ahaan aanu ka deganayn goobta waxa weeyaan maxkamaddu ay ku taalo oo aanu ka soo jeedno gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle. 11 qof baanu keenay oo nabadoona leh, isema leh, cuqaal leh, odayaal leh. Markay kitaabkii laqeen oo ay dhaarteen, maxkamaddu ballankeedu wuxuu ahaa 11 markay dhaartaan in wiilka la sii daayo, dadka walaaladeen ahna saas ay ku qanacsanaayeen. Maxkamaddu haddana waxay tiri sida laysaga harimaaye 4 ruux baa dhiman, waa inaad keentaan cid iyo dhul bad iyo biyo meesha hartaan soo mariya. Waxaynu ugu noqotay lama filaan, laakiin mar walba waxaan u hoggaansanay sharciga. Waxaanu doonnay raadinay dadkii ehelada ahaa ee eedaysanaha. Waxaanu ka soo kaxaynay Muqdisho, Baladweyne iyo deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada sida Farlibaax, Qurac Joombe iyo Ceelcadde. Qaarkood waxaanu ku soo rarnay diyaarad, qaarkoodna waxaanu soo saarnay gawaari. Waxaanu soo marinay Jiddeer oo lagu qiyaaso ilaa 1500 kilomitir qaarkood. Waxa nasiib darro ah ugu dambeyn markii ay dhaarteen 11 oo nala mariyay dhaarmeyd qabiil bishu markay ahayd bisha 6 markay ahayd, guddoomiyaha maxkamadda waxa uu yiri kiiskaas waa afjaran yahay, 11 dhaarmeyd baa madheen, dadkii ka horreeya maray.
مالك خميس تنويم هذا حكم كمان صار صارينا ويلكم هذه نصيحة تنويم مالك خميس تمر كان يوميه محكمة الدرجة كواد جوال كركار عنو أنمي وحيري مرة ما يسترنا حكمك ولو أن وضنا قعنت عنو كهينا وحد نوتي ما دان مالك ماذا أحد أه أو ما أنت أه مر كان أنمي وحنا سيجي ورقة ومرك الله فيري الشرعي أهان عن الشرعي أهين حكم محكمة هذا يقدميه الشيء ورقدم وانصاد يقدونا سوشيال ميديا حكم كاس وصاص عري وح وقعد كليا إن عدل دلي أنا جنا وإحنا لكو هذاي كدمنا عن دار ميد مرني أنت أيوك جي استعجي مو نرعى سيد الشرعي قاعد إن وإحنا لكو هلاي إن وإحنا لكو هاي سيد الشيء يقلب كب قل الله بعثني لبو هرك حبك عقاب الصوماليات تاس وح نقطي لما فلان ميد أنجلي كرين ما أنك أي مسكحة ماشي دميد إلو دونن إلو راد سنية عدالة إن أيضو مسوق ماسو قتلسو عدالة درهن أي كتمادو حكم محكمة ديد وأنكو قرنين إن تاكيس كي صومري روحي إذي سنهاها إن دنبي أوقالي إيونوس انجلين أنغو وليبا كنتن إيو كوقف أو قبيلة أو دارميدن المريي waxa xusid mudan sheegid mudan tilmaamid mudan kiiskan dad ka horeeyay anaga naga horeeyay ayaa loo dhaariyay oo deegaankan gobolka kaara konton iyo koox markii la mariyeena albaabkaas ka bixay qof walba waa loo sii daayay cid aadaysanahay maadaama uu bari noqday dhaartaasna uu bari ku noqday laakiin ilaa hadda si sharci darro ah ayuu ku xiran yahay wiilkeenagii anagoo dhaarta marnay waliba konton iyo koox dhaarin bayd ah marnay ayaa nala siin xukun sax ah runtii tani waxay noqotay waxaan cadaalad waxa weeyaan aan laga filan karin qaanuunka iyo sharciyiga yaalana mid baal marsan bay noqotay intaas ee warbixin ah bilow ilaa dhamaad waxaan la wadaagayaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay daafaan dunida ka joogaan in ay la socdaan ishana ay ku hayaan kiiska bilowgiisa dhamaadkiisa meesha maanta uu taagan yahay iyo wixii gadaal ka soo cusboonaada iyo wixii mas'uuliyad darro ka dhalata cidda ay u laabanayso inaan ogeysinayaan muhiimadu waxa weeye aan meeshaan u soo istaagnay waa warbixin koow warbixintii inaan la wadaagno inay nala soo marday kiiska hore looga salqamiyo kor loogu soo xusay marxaladii uu nala soo maray anaga mowqifkayaga iyo akhiran meeshii uu ku soo gabagabo waxa weeye arintan iyada process bay soo madhay sida laga sheekeyay toon baa waaga hore dhowr iyo toban casho loo soo xiray wiilka markaa uu shaas dhacday waxba waa lagu waayay markhaatiyaashiisi iyo dadkii ugu dalooley xilligaa la joogay ayaa goobta yimid intaa ka bacdi CID-da sii deysay maxkamadda ma sii deyn dacda CID waxaa dhacday muddo sanad iyo bar bacdi ah in ay yimaadeen dib loo soo qabsay dib haddii loo soo qabtay waa la istuumi karaa oo arrinta ayuu wuxuu la halmaala way dhacdaa way dhici jiray waana dhici doontaa la istuumo kiiska ninkaasi wuu baxay horey buu u yimi saddex qolo afar qolo oo hore laga soo dhaari afar qolo oo hore baa laga soo dhaari saddex qolo oo Usmaan Maxamuud iyo Ismaaciil Salaaban 204 nin baa laga dhaari oo dhaar qabiilo oo dhaarmeeda laga mariyay dhaarta qabiilo hadii laga mariyo wax lagu waayay barnaamijkooda waa dhamaad anaga tii waxaan dheeray waxaan intaa noo dheerayd ehelada wiilka ayaa kiiska baaristiisa iyo gacan ku hayntiisa iyo culayska iyo cadaadka inta la xareysay 12 bilood iyo abaf xireen baaris sharci bay leedahay nidaam bay leedahay waqti bay leedahay 12 ka bilood wax cadeyna way leeyimaan way dhaartaas processkaas soo mar iyaga ayaa waxa lagu yiri war dhaarta idinku ku dhaarta inaad ma taqaan ninkaas waxaan ka dilay maya yiraahdeen darf kara loo laari waxaan anu mar ka ahay muddadii galka la dhageysanayay oo dacwadaas ay socotay ayaa waxa dhacday in maxkamadda dhexdeeda uu nin ka dhaxtay dhalinyaro wuxuu yiri waxaan ahay darfka dhibana sirkaal booliis ma baarista shaqo kuma leh CID ma ahayn waxaan tagay buu yiri jeelka ana kiiska wax ka soo baaray oo ka socda darfka dhehelada oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anaga xogaalna anaga mowqifkayga marka anaga warbixintaas iyada raafaana kama qaadanayno
xukunkiina wuu dhacay ninkaasina wuu iska xiran yahay brosesskaasina broses soo dhammaaday wey dhacfaankeeda iyo kulaalaabashaheeda iyo qorshaheeduna waa naga soo dhammaaday kalkaa kalkiisii 12 bilood baan ku soo dhammaanayna maxkamadda aad bay isfahmay maamulka gobolka taliska ciidanka buliiska taliska qaybta gobolka kirkaar kansaldhiga degmada qardho dhammaantood waa la wadaagay maalintaa hore iyo xukuumadda brosesyada ay soo maraysay intaba maamul gobolka marab uu ka ahaa maalinta isniinta dhaweydahayd ugu dambaysay guddoomiyaha gobolka taliyaha qaybta buliiska saraakiil kaleeto taliyaha laanta ilaanta cashuuraha dhammaantood waxay ka ahaayeen marag dib ayaanu ila wadaagnay waxaa nagala soo gudboonaaday maxkamaddii ummadda u dhexaysay